dugsiyada al-irshaad iskuul. bismillaahi raxmaani raxiim. dhammaan waalidiintii arday waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa mar labaad iyo casharadeenii online-ka maadada soomaaliga fasalka 3aad. arday waxaan ku jirnay cutubka labaad ee buuggeena. casharkaaynu maanta qaadan doonaa waa cashar ku saabsan 3 xayawaano duurjooga oo beer wada lahaa: dacawo, diin iyo bakayle. casharkan waxa uu ku yaalaa bogga 7aad ee buuggeena. dacawo, diin iyo bakayle. beri baa waxaa jiray dacawo, diin iyo bakayle saaxiibo ah. waxa ay wada lahaayeen beer weyn. shaqada beerta waa ay wada qaban jireen. beerta waxa ay ku beeri jireen khudrad kala nooc ah. waxa ay ku beeri jireen tamaandho, xabxab iyo waxyaalo kale. xilliga guga oo ah xilligu roobku da'o, xilligan aynu iminka ku jirno, ayaa ay beerta aad uga shaqeeyaan oo waxa ay ku beeraan khudrad badan. khudradii baa baxday, waxaana soo dhowaaday waqtigii la goyn lahaa. markii la gaadhay waqtigii la goyn lahaa, ayaa ay ku heshiiyeen in beerta ay u qaybiyaan 3 qaybood, maadaama ay 3 yihiin. 3 qaybood, mid kasta waxaa la siiyey qaybtii uu ka shaqayn lahaa ee uu goyn lahaa. waxa ay bilaabeen shaqadii. hase yeeshee diinkii ayaa gaabiyey oo shaqadiisii si fiican u qaban waayey. diinku waxa uu ka mid yahay xayawaanada kuwa ugu gaabiya. markaa gaabintiisii awgeed ayay shaqadiisii ku habsaantay. markaas ayaa waxaa xanaaqday oo cadhootay dacawadii. dacawadii waxa ay bakaylihii u sheegtay in aanu diinku shaqadiisa si fiican u qabanayn. dacawadii waxa ay damacday in ay disho diinka oo ay aasto. dacwad waxay ka mid tahay xayawaanada kuwa ugu khiyaamada badan. waxay damacday inay disho diinka oo ay aasto. dacawadii hog bay hoos u qoday geed weyn oo ku yiilay beertooda. goor habeen ah ayaa ay dacawadii, diinkii iyo bakaylihii wada fadhiisteen meel beerta ka mid ah. iyaga oo wada fadhiya ayaa ay dacawadii diinkii ku tidhi orod oo xabxabka aan ku ilaaway geedka weyn ee beerteena dhexdeeda ku yaala ii soo qaad. bakaylihii waxa uu gartay khiyaamada ku jirta codsiga dacwada. bakaylihii oo la fadhiyey markiiba waxa uu fahmay inay dacwadu khiyaamo wado. bakaylihii waxa uu gartay khiyaamada ku jirta codsiga dacwada, oo ah in ay disho diinka isla markaana aasto. bakaylihii iskamu aamusine waxa uu nasteexeeyey oo isku dayay inuu badbaadiyo diinkii. bakaylihii waxa uu ku yidhi diinkii, haye iyo diiday midna ha odhan. haye waan kuu soo qaadaya, iyo diiday kuma soo qaadayo, midna ha odhan. ha tegin hadda, waayo waa madow. beri baad u soo qaadi doontaa, iska dhaaf iminka. diinkii waxa uu tusay hog weyn. bakaylihii waxa uu tusay diinkii hog weyn oo ay dacwadu ay ka qoday geedka weyn hoostiisa. bakaylihii iyo diinkii waxa ay goosteen in beerta loo kala qaybsado 3 meelood, maadaama ay dacwada khiyaamo bilowday, in beerta loo kala qaybsado 3 meeloodoo isleeg. bakaylihii iyo diinkii waxay fikradoodii u sheegeen dacawadii. dacawadii waxa ay ogaatay in bakaylaha iyo diinku ay ogaadeen khiyaamadeedii. markii ay ku yidhaahdeen noo kala qaybi beerta, ayay markiiba garatay in khiyaamadeedii la fahmay. dacawadii waa ay ka xumaatay in la ogaado sirteedii ahayd inay diinka aasto. in la ogaado way ka xumaatay. diinkii iyo bakaylihii mid waliba qaybtiisii ayaa uu ka qaatay beertii. mar dambena dacawo, diin iyo bakayle beer ma wada yeelan. dacawadii god ayaa ay u qoday diinkii, laakiin kuma ay guulaysan inuu ku dhaco.
dulucda sheekadan maxaanu ka baranayna sheekadan waxaan ku soo baranay ardayo sheekadan waxaan ku soo barnay saddex xayawaan oo duljooga oo beer wada lahaa diin iyo dacawiya bakayle beertoodii waa ay wada beeran jireen kadib markay gaadhay xilligii gooynta ayay dacawadii ku kacday inay samayso khiyaamo si ay qaybta diinka u qaadato kadibna waxay isku dayday inay diinka khiyaanto oo ay god u qodo ay ku rido laakiin dacawadii god ayaa ay u qoday diinkii laakiin kuma ay guuleysan waayo khiyaamadii ay waday kuma ay guuleysan dulucda sheekadan waxaynu u baranayno ee aynu ka qaadanayno sheekada waxa ka mid ah booraan hadimo ha qodin haddii aad qodana ha dheerayn ku dhici doontaa mooyaane qof khiyaama ha khiyaamaynin dee waxa laga yaabaa hadhow inaad khiyaamada aduna ku guuldarayso markaa booraantan hadimadan booraan haddaad god qodid oo aad dheeraysid waxa laga yaabaa inaad aduu ku dhacdo halkaad ka doonaysa inaad cid kale ku rido marka waxaynu odhanaysaa dulucda sheekadu waxaynu odhanaysaa booraan hadimaha qodin haddii aad qodana ha dheerayni ku dhici doontaana mooyaane guud ahaan casharka waxaanu ka qaadanaynaa ardayow inay khiyaamadu tahay shay xun iyo xaasidnimadu oo aan khiyaamiyo xaasidnimo labada midna aan lagu guuleysan dacawadii khiyaamadii iyo xaasidnimadii ay samaysay kuma ay guuleysan gabagabada casharka ardayow casharka ayada si fiican u akhriyi doontaa kadibna waxaad ka soo shaqayn doontaa layliskan haddii aan la yidhaahdo laylis ka falceli weydiimahan soo socda kow maxaa ay saddexda xayawaan wada lahaayeen wixii ay wada lahaayeen saddexdan xayawaan dacwada iyo diinkiyo bakayluhu maxay wada lahaayeen wixii ay wada lahaayeen baad sheegi laba waa maxay khiyaamo ereyga khiyaamo la yidhahdaa hebel wuu khiyaameeyey ama dacwadii waxay khiyaamaynaysay diinka ereygan khiyaamo waa maxay saddexdan xayawaan keebaa ugu khiyaamo badan waayo saddexdan xayawaan diinkiyo bakaylaha iyo dacwada keebaa ugu khiyaamo badan waayo haddaad diinka tiraadid waayo diinku ugu khiyaamo badan yahay haddaad dacwada tiraadid waayo ay dacwada ugu khiyaamo badan tahay haddaad tiraadid bakaylaha waayo ayuu bakayluhu ugu khiyaamo badan yahay afar sheeg macnaha maahmaahaan soo socda adoo la kaashanaya dadka kula nool waxaad sheegi doontaa maahmaahaan soo socda ayaad sheegi doontaa macnahooga kow tiisaba daryeelaa tu kala ku dara maxaa looga jeedaa tiisaba daryeelaa tu kala ku dara ta madaxaaga iyo dantaada midna lagama boodo madaxaaga iyo dantaada midna lagama boodo ja muslimka god 2 jeer lagama wada qaniino intaasoo casharkeenu ku dhan yahay arday dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin layliskana waad ka soo shaqayn doontaan wixii su'aal idinku adkaada iyo jawaabaha layliskana waad ii soo gudbin doontaan hadduu la yiraahdo halkaasaynu maanta ku joojin doonaa salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dugsiyada al irshaad school